ilmo yar oo la sheegay in la waayay sanadkii 2019 iyadoo 4 sano jir ah ayaa laga helay jaranjaro alwaax ka samaysan hoosteeda iyada iyo hooyadeed oo badqaba. Saraakiisha booliska ee baadigoobka gabadhan ku howlanaa ayaa muddo 2 sano kadib waxay ku guuleysteen inay soo helaan ilmahan yar. Booliska ayaa ilmaha yar magaceeda ku sheegay Paisley Joan oo hadda 6 sano jir ah, waxaana la sheegay in la waayay 13-kii bishii 7-aad sanadkii 2019. Gabadhan waxaa laga keenay tuulo ku taalla duleedka magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa la rumaysan yahay inay afduubteen waalidkeed oo inta badan kala maqnaayeen sida ay booliisku sheegeen. Paisley iyo hooyadeed ayaa la helay 7-aadkan kadib markii baarayaashu ay arkeen 2 cagood oo yaryar oo ag yaalla jaranjar hoosteed oo ay 2-dooduba ku hoos jireen. Dadka deegaanka ee ka agdhawaa goobta laga helay 2 qof ayaa booliska u sheegay in weligood aynan maqal codka gabadha yar iyo hooyadeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la xiray waalidiinta gabadha yar si dhacdadan tafaasiil dheeraada looga ogaado kadibna dacwad lagu soo oogo. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.